waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Ceyrigaabo waxaan joognaa wasiirogii waxa halka taagan wariye Cabdiraxmaan Axmed Ilisar soo dhawow Cabdiraxmaan bal ka waran jawiga iyo mudaharaadkii maanta ka dhacay magaalada Weynoobi cabdishaqo aad mahadsantahay hadda waxaan ku suganahay meeshii ku badayd ee Sirog ee mudaharaadku saaka ka socday hadda xaaladda magaaladu waa ay degan tahay saacadii u dambeeyay wax la maqlayay rasaas dhacaysa balse hadda ilaa iyo saacad haafkeed waxba ma ay dhicin dadkuna guryahoodii ayay ku laabteen magaalada xaaladeedu way degan tahay inta aynu ka soo marnay istariidada magaalada dhagixii saaka la dhigayna waa laga qaaday inkastoo weli xaraagii iyo qashinkii uu yaallo shaagagii saaka halka lagu gubay dhaawacyadana waxa la sheegayaa in ilaa 3 halkii hore labada ahayd labada dhaawac ahaa oo hal qof ku soo kordhay oo isagana xabadi ay sartay waxa jira meelo ay xabada ku dhacay balse khasaare intaas ilaa hadda intaan ognahay oo dhaafsiisan ima jiro waxa ma shaana mayd way suuqa waan soo martay Cabdiraxmaan oo suuqa guud ahaan isaga bal nooga warbixin sida uu wax u qabo iyo waxyaalahay waxa jira meelo waxaa jira rasaasdo ay ku dhacday sida dabaqa telesom oo dhow rasaas ay ku taalo waxa kale oo jira iyana dukaamo ay gashay rasaastu waa iyana ay ka jabisay ma garanaysaa waxyeelo ay soo gaarsiisay balse aan cid ku dhaawacmin way kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Ilisar oo fahfaahinayay khasaarihii iyo weliba jawiga magaalada oo haddana ay tahay 5:00 iyo barkii waxaan ku sugannahay sidaan hore idinku sheegay waa Sirooga magaalada Ceyrigaabo bartamaha magaalada Ceyrigaabo wixii warar oo dhan waa idinla soo socotinaynaa haddii Ilaahay yiraahdo waxaa isbisid mudan iyana in ciidanka militariga uu soo galay galabta gudaha magaalada Ceyrigaabo oo dadkii shacabka iyo hawshan soo afjaray magaaladuna ilaa haatan way degan tahay wixii dambena Siciid maxaad ku daraysaa saaxiib maanta gobolkii dambe magaalada Ceyrigaabo xaaladeedu waa degan tahay sida idin muuqata ciidanka militariga ayaa jooga meel kasta iyagoo kala dareeriyay dadweynihii idaaradii xaaladu waa degan tahay way Cabdiraxmaanow sida muuqata waan ka soo sheekeynay waan warbixintaana waynu gudbinay sidoo kale waxay nagu soo diray calaamada daahir weliyaha weyn oo cadaaya sidanaya waxay ciidankii militariga ahaa ku sugan yahay bartamaha magaalada Ceyrigaabo oo hortana waxa taagan ciidankii militariga iyo weliba baabuurtii beebeeyada ahaa hadda hawshii soo afjaray marka magaaladu jawi si wanaagsan ayay u dhigan tahay cali soo dhawey soo gaadhay ilaa 4 galabnimo alxamdulilah ilaahay baa mahadbay mar haddii khasaaru yar yahay oo aanay dhimasho jirin mudaharaadkii maanta ku leerhushada aada u weyn bay ahayd aad iyo aad ku kala dhaxaal ku baaskiin tahay